Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf oo toddobaadkii u dambeeyay safar shaqo ku marayay qaar ka mid ah gobollada bariga Soomaaliland ayaa maanta soo gaaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheera. Wasiirku markii uu soo gaaray gobolka waxa uu kormeer ku maray qaar ka mid ah xarumaha Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka iyo sidoo kale cusbitaalka guud ee magaalada Burco, isagoo xog wareystay qaar ka mid ah bukaanjiifka ku jira cusbitaalka. Ugu horreyntiina wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland uu warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka uu daaran yahay safarkan uu ku yimid gobolka. Waxaanu yidhi waxa weeyaan waa kormeerka caadiga ahaa ee aanu kusoo marray gobollada kale. Waxaanu soo marray Sool iyo Sanaag, horena waxaanu usoo marray Awdal iyo Saaxib. Waa kormeer caadi ah. Imkana haddii halka dhigo, waxaan halkan markaan ka baxna sii mari doonaa magaalada Sheekh iyo goobo aanu ka furi doono gobolka Saaxil laba MCH oo kasii furi doono. Dabadna waxaan ku hoyn doonaa marada Jeex. Sida arkayseen, waxaanu soo indhaynaynay bukaanka jiifay cusbitaalka iyo waraar kala duwanaa shaqaalaha sida shaqada u wadeen iyo caafimaad qoladii hawlgaleedani caafimaadka MCH kan markaynu joognana waxaynu eegaynay qaybamaanaan wada marin dhammaantood, qolqol maanaan wada gelin. Laakiin intii muhiimka ahayd aanu ka gaarin karayna baanu marray. Haddii alla ka dhigo uu sii socon doonaa kormeerku sidaa imka intaasaynu kusoo koobaynaa. Haddana waanu baxaynaa, waxaanu tegaynaa jaamacaddii Burco oo qaybta caafimaadka ee lagu tababaro dhakhaatiirta iyo kalkaaliyeyaasha caafimaadka kale ayaanu xog wareysan doonaa soona inaynayn doonaa sida socoto. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf oo ay warbaahintu istiidhi wax ka weydiiyey xaaladda guud ee cusbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa ka gaabsaday su'aalihii ay warbaahintu diyaarka u lahayd inay weydiiso wasiirka. Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaa Cabdiraxmaan Tirike, Kalsan TV, Burco.